rag deegaankan ah oo qoryo haystaan oo wado istaagaan oo waliba wadooyinka gawaarida sokorta keenta istaagaan. Horta dowladda Kenya wax badan baan la hadal. Arrintan boorderka xiran dhibaato badan bay dowladda ugu sugan. Laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo beesha cawlan. Walaalayaalo, ragga qoryaha haysto, hadalkaygana si fiican u dhegeysta. Ragga qoryaha haysto oo wadada taagan oo bur cadko gawaarida wadada u istaagaan, haddaan su'aal idin weydiiyo, wax faa'iido ah oo annaga noo hayaan ma jira? Markii shabaab ay dadka leynaha qarxay u dhigayeen, hadday wax tar hayaan oo runta ay fiican yihiin, maxay u raadin waayeen dadka ayaga? Yaa? Bay ka cabsanayaan? Horta aniga waxaan rabaa ragga meelaha taagan, magacyadooda waan haynaa, waan soo dhejinaynaa kullu. Waxaa la ii sheegay inuu ku jiro dadka qaarkiis ay yihiin arday iskuul bogeen oo form four leavers oo reer dhadhaabe. Runtii waa arrin aan la qaadan karin. Waana DC, mimi nauliza haa watu ya dadam. Kuna haja yoyote sisi ku protect wale wahalifu wako na silaha, wanasimama njiani wakitafuta pesa kwa magari ile inaleta mambo ya illegal sugar? Hakuna, sio? Sisi hatukubaliani, na sisi tutakuletea majina ya hao watu. Tunataka serikali ifuatilie familia yao, ifuatilie mahali wako, waangamizwe ama wajisalimu, walete hizo silaha. Maanake hakuna faida tunapata kama hao watu hata wangetusaidia kupigana na Al-Shabaab, tungesema tungefunga jicho, sio? Wanasaidia kweli? Hakuna. Kwa hivyo hiyo jambo kwanza hatutaki.